doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya gaar ahaan kuwa gobollada waqooyi ayaa lagu soo gebagabeeyey guud ahaan magaalada muqdisho ee caasimadda dalka. Doorashadan oo dhammaan maamulada dalka iyo gobollada waqooyi lagu madalsanaa in la soo gebagabeeyo 25 Febraayo sannada 2022 ayaa guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi waxa ay noqdeen guddigii ugu horreeyey ee soo gebagabeeyo inta aanan la gaarin xilligii lagu ballamay. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi ayaa ugu horreyn sheegay in kuraastan iyo kuwii kale ee ka horreeyey si nabad ay u qabteen, waxaana uu hambalyo u diray dhammaan xildhibaanadii la doortay. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadceliyo dhammaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaaraha gacantii uu naga siiyey doorashooyinkan inay qabsoomaan khaasatan Somaliland. Sidoo kale waxaan aad iyo aad halkan uga mahadcelinayaa saraakiisha kala duwan ee magacooda xusi karin ee aad iyo aadka u faraha badan leh ee macnaha howlkarnimada sameeyey ee noo suurtageliyey inay doorashadan si amniya noogu dhammaato oo maanta ugu dambeysayna maaragtay sida hagar la-aanta noola shaqeynaya. Sidoo kale waxa halkan uga mahadcelinayaa guddiyada heerarkeeda kala duwan, shaqaalaha guddiga, dhammaantiin aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa dhinaciisa hambalyo iyo bogaadin u diray guddiga iyo xildhibaanada la doortay, isagoona u mahadceliyey ra-iisul wasaaraha aboodiisa la hakiyey ee Maxamed Xuseen Roble. Xafladan soo gebagabayntan doorashada waxaa gaar ugu suntan adiga oo ah ra-iisul wasaarihii qaranka, si toos ahna ay kuu hoos imanaysay doorashada Somaliland. Dadaal fara badan iyo tacab iyo soo jeed fara badan iyo xallinta khilaafaadka mararka qaar dhacaya beelaha dhexdooda wax fara badan aad ku soo jeeday. Waan kaaga abaalhaynaa, waanuna runtii kaaga mahadcelinaynaa. Had iyo jeer waanan xasuusnaan doonaa mudane ra-iisul wasaare. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto munaasabadda inaan si gaar ah ugu mahadceliyo una hambalyeeyo guddiga doorashooyinka Somaliland, guddoomiyahooda Khadar Xariin iyo dhammaan xubnaha guddida oo dadaal joogta ah sameeyey inay qabsanto doorashadu. Dhammaatana maanta baaldahabana ka galay inay noqdaan maamulkii ugu horreeyey ee gebagabeeya doorashada heer federaal. Waa ku mahadsan tihiin. Ra-iisul wasaaraha aboodiisa la dhimay ee Maxamed Xuseen Roble ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi, xildhibaanada la doortay, iyo cid walba oo ka qayb qaadatay in lasoo gebagabeeyo kuraasta gobollada waqooyi ee Somaliland oo doorashadooda lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana dhinaca kale uu ammaan iyo bogaadin u jeediyey taliska ciidanka booliiska, gaar ahaana kuwa ku lug lahaa sugidda amniga guud ee inta ay socotay doorashooyinkan gobollada waqooyi. Halkan inaan uga mahadceliyo dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ugu horreeya taliyahooda Xijaar, taliya ku-xigeenka Kaniif, iyo waxaan si gaar rabaa inaan ugu mahadceliyo taliyaha Cabdifataax oo runtii dadaal badan iyo juhdi badan geliyey. Waxaana sidoo kale rabaa inaan mahadceliyo dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee hawsha ka qayb qaatay iyo akademiyadan booliiska ee sareeya guuto jeneraal Kaahiye. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay maanta waa maalin farxadeed oo guul ah oo noo sheegaysa inay noo soo dhammaatay doorashadii golaha shacabka ee Soomaaliland. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.